kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media. Fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe saar kombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay. Waa galabnimo sabdi ah, qodobba xasaasi ah inoo soo socda. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Dagaal khasaaro, dhimasho iyo dhaawac leh oo geystay ayaa ka dhacay xaafada ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sida la sheegay, dagaalka wuxuu dhex maray ciidamo militari ahi oo degmada ku sugan iyo ciidamo uu watay Cismaan Xaadoole oo mar soo noqday guddoomiyaha degmada Balcad, iyo sidoo kale sargaal kale oo magaciisa lagu soo koobay Joore, wuxuuna dagaalka ka dhacay agagaarka Kawaan Bari ee degmada Kaaraan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa kala gaaray labadii ciidan ee dagaalamay, iyadoo dad goob joogayaal ahi ay warbaahinta u sheegeen in dagaalka uu salka ku haya dhul halkaasi ku yaalla oo la isku qabsaday sida wararka lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, si rasmiya looma oga dhulkaasi dadka iska lahaa iyo ciidamadaasi. Dadka deegaanka waxay sheegeen in muranka dhulka uu maalmahanba jiray, balse aysan filaynin inuu dagaal ku qabsan doono xaafadooda, iyadoo khasaare dadka shacabka ahi kasoo gaaray dagaalka uu jiro weli wax war ahay kama soo bixin laamaha ammaanka degmada Kaaraan iyo kan gobolka Banaadir, iyadoo dagaalada ciidamada dowladda ka wada tirsan ku dhex maray Muqdisho oo muddooyinkii dambe sii badanayay. Ciidamo aad u fara badan ay magaalada Muqdisho ku sugan ayaa siyaabo kala duwan isku dagaalay, isla markaasina baabax iska dhiga. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda magaalada Muqdisho ayaa aad u kacsan. Dhinaca kale, galmudug oo shaacisa xog ku aadan qaraxii gaalkacyo, isla markaasina saraakiil badan lagu xasuuqay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug mudane Axmed Shire Falagle oo ka mid ahay mas-uuliyiintii ka badbaaday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay koonfurta gaalkacyo ayaa faahfaahiyay qaraxaasi. Wasiir Falagle oo waraysi siiyay BBC-da ayaa sheegay in xilliga uu dhacayay qaraxa uu ku sugnaa gudaha garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise oo ay ka dhacday ismiidaaminta, looguna talagalay in lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mr. Roble. Ugu horreyntii wasiirka ayaa ka sheekeeyay sida ay wax u dhaceen, isaga oo shaaca ka qaaday in qaraxa uu dhacay wax yar ka hor xilli la sugayay in garoonka ay soo galaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Mr. Qorqor. Wallaahi, jawiga annagoo gudaha ku jirno oo si fiican dadka calamada u ruxayaan lambarkana aad u badan yahay loona dhagataagayo albaabka laga soo gala garoonka ee soo gelitaanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa hal mar aynu maqalnay jug nagu dhow oo qarax ahi kadibna ciidamada bannaanka jooga xabado ayay fureen, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in saraakiisha lagu laagay qaraxaasi ay ku jireen gudaha garoonka, balse markii dambe ay u soo baxeen garoonka bannaankiisa si ay u kala hagaan baabuurta una soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha galmudug, wuxuuna xusay in uu soo dhex galay qof isa soo miineeyay. Saraakiisha haatan meesha ku baaba'day bannaanka ayay u yara baxeen si ay baabuurta iyo madaxda u soo kala hagaan, oo markii ay albaabka soo gaareen ay si habsami leh shaqadooda u gutaan. Marka qof isa soo miineeyay ayaa saraakiisha soo dhex galay, ayuu sii raaciyay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka galmudug. Ugu dambeyntii wuxuu tacsi u diray saraakiishii iyo dhammaan dadkii kale ee ku dhintay qaraxaasi, isaga oo hoosta ka xariiqay inay haatan wadaan baaritaan dheeri ahi. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta degan, waxaana bandow lagu soo rogay koonfurteeda, iyadoo sidoo kale lagu wado in dhaawacyada daran loo soo qaado magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wafdi ka socday dowladda Malawi oo gaaray magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Malawi Francis Kasela ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa deegaanada Soomaaliland, iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaa wafdiga ku soo dhaweeyey wasiiro ka tirsan Soomaaliland, saraakiil iyo madax kale oo ka tirsan Soomaaliland. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in wariyaasha loo diiday inay duubaan wafdiga warbixinna ka diyaariyaan, waxaana la geeyey xarunta madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Malawi ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Soomaaliland, ayna ka wada hadlaan arrimo dhowr ahi, walow Soomaaliland faahfaahin ka bixin ujeedka safarkiisa. Soomaaliland ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay isku dayeysay inay xiriir la sameyso qaar ka mid ah dalalka Afrika, waxaana dhowaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdisafar uu ku tagay Kenya uu heshiis la saxiixday Kenya Uhuru Kenyatta. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya Malawi xiriirka miyay u goynaysaa ayadana? Xog xasaasi ah, qiimaha lagu iibiyo hubka fudud ee Muqdisho oo gaaray halkii ugu sarreysay, isla markaasina shacabkii Soomaaliyeed iyo qof kasta oo ka cabsanaya dowladda inay soo weerarto ayaa gebi ahaanba hubkii ku yaacay. Suuqyada magaalada Muqdisho, sida sharci darrada ah iyo qarsoodiga loogu kala iibsado hubka, ayaa qiimihii ugu sarreeyay lagu kala iibinayaa hubka inta la og yahay taariikhda burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib
Baaris ay sameysay calansida media oo ay ku booqatay suuqyada lagu kala iibiyo hubka ayaa waxa uu suuragashay inay ogaato qiimaha hubka la kala siisto, waxaana qoriga AK-47 qori aad u fudud oo ah midka Soomaalida inta badan ay adeegsato xilligaani uu gaaray qiimihii ugu sarreeya aba taariikhda. Qiimaha AK-47 ayaa xilligaani la kala siisanaya qiimo dhan $2,000 halkii bilooyinka hor uu ka ahaa $1,100. Waxaa sidoo kale qiimaha la kala siisto qoriga darandooriga u dhaca ee BKM ee Soomaalida u taqaana daba miishaar ama daba jeex ayaa qiimihiisa laba jibaarmay, waxaana la kala siisanayaa $15,000 halka markii hore uu ahaa $8,000. Sare u kaca ku yimid qiimaha hubka ayaa loo aaneynayaa xilliga la gudagalay ololaha doorashooyinka iyo xiisadaha ka dhashay, iyadoo ganacsatada hubka iibisa ay tilmaameen in si xad-dhaaf ahay hubka loo kala iibsanayo, taasoo u sababa sare u kaca hubka fudud. Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya qof kasta ka soo horjeeda ay weerareyso, magaalada Muqdisho ayaa waxaa sare uga sii kacaya cabsida laga qabo in madaxweyne Farmaajo uu isku dayo inuu awood ciidan oo xukunka ku sii haysto isla markaasina qaban waayo doorasho xalaal ahay, iyada oo waqtigiisa uu ku eg yahay 7-8 Febraayo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo sidoo kale boqolaal askari ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka yimid deegaano ku yaala gobollada Shabeellooyinka iyo xaafado ka mid ahay magaalada Muqdisho. Ila wareegi lagu kalsoon yahay oo heshay calansida media ayaa sheegaysa in ciidankani ay habeenadii lasoo dhaafay soo galeen magaalada Muqdisho, waxayna degan yihiin ilaa 3 fariisin oo ku yaalla waqooyiga Muqdisho. Maleeshiyada soo galay Muqdisho oo aad u hubaysan ayaa la sheegay in ay wataan gaadiidka dagaalka iyo hub culus iyo mid fududba, ilaa haddana lama oga cidda sida rasmiga ah ay ka amar qaataan. Si kastaba ha ahaatee, mar haddii ganacsatadii iyo shacabkii iyo qof kastoo siyaasi ah uu hubkii gadanayo, meeshaasi waxaa ka cad haddii madaxweyne Farmaajo uu doorashada boobo 8 Febraayo, wixii ka dambeeya in halkaasi xeyl lagu qaado isla markaasina filla Soomaaliya gebi ahaanba ay la wareegaan dadka kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo isla markaasina diidan in uu xuu ku qabsado kursiga. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble oo war ka soo saaray qarxii Al-Shabaab sheegatay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo isla markaasina loogu dan lahaa asiga naftiisa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay qarxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay garoonka Cabdullaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaare Roble. Qaraxan waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo war rasmi ku sheegtay in qaraxa uu fuliyay qof ismiidaamiyey oo ka tirsan ciidamadooda isla markaasina bartilmaameedka qaraxa uu ahaa ra'iisul wasaare Roble, laakiin nasiib wanaag ay sheegeen inay ku xasuuqeen saraakiil sarsare. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa waxa ay si toosa u rabeen in ay isku qarxiyaan ra'iisul wasaare Roble. Roble ayaa qoraal soo saaray ayaa tacsi tiiraanya leh u diray eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen saraakiishii qaranka iyo dadkii shacabka ahaa ee ku shahiiday falkii argagixisada shalay ka geysatay magaalada Gaalkacyo, isla markaasina si weyn uga argagixeen dadka Soomaaliyeed. Waxaan dhammaantood Alla ugu baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen uu samariyo iimaan ka siiya, ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in falkaani argagixisadu ay ku beegsadeen saraakiisha iyo dadka rayidka ah, in uu ka fog yahay naxariista diinta iyo dhaqanka suuban ee ummadda. Argagixisada falkaani ay geysteen waxaa leeyahay marnaba weeraradiina nama niyad jabinayaan, mana istaajinayaan geediga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu jiraan nabad waarta iyo qarannimo xoog leh, ayuu yiri Roble.